مرشح مدحوينها عبد الرحمن محمد عبد الله صلوه. بسم الله الرحمن الرحيم. سبع لنا نولاته سبع لنا نولاته كقابي كقابي شعبك عاصمة السومالي لان سيدي مبقي ماموس كلاو صوبحي وعفو السلامة يا سلامة اسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذه كما هم عليني. إلى أن تاجنتي هي سعادة بدن ورد الغالتين. إلى أن تاجنتي هي تاجنتي هي. وهل ما أنت؟ دورينا الله الله. شعبك. عاصمة الصومالي لان إيه هرجيسة فرين جود وعرض دريا تدوينها الصومالي لان أغلبية دا برشوين تا إسبدال دونكا إيه مانت الضلكا أوردن ملك استبنا ندو تاغن موچين تدرين كود ومالتي صدحات إيه الله دورشوين كا مضح سنبدال الضلكا مانت الله سنينا وحي كوو تاعي بنام بحيبة بدبادة الغرنكة وهي كوتاي شعب كرجدون كا وهي كوتاي مال ما هاي نوغة هلاي دبو صور نولين تجيدي دينة الدلكة هي دلكة وهي كوتاي باوين تيسبد الدون كا احسبي كرجدة شعبي كبكمي دومي عود دير وعنو باقي شعبي كسومالي لان وعلي ايمان توار نرار وأنا أرى أن مستقبل يميلان وأنا أرى أي نهيل ودوني نقرنكا إن وضن دينا وأنا أرى أي نهيل كهيرين دونو بغبكا يكالا غيبنتا عودكا ليدكا قدوني وأن دي بدين حسوسين يا فلغادية دي كلمية إبري حقيقة بحضي وبرشدي بلاشكاهي سيدي مانتا يهي أدي إلى عافيماتكم ضيع إلى مرو ضيع إلى مرو هيرك وقالي مصر ماصر حتى البوستي الاحتراف قرر القرنقة أدنا ولي سين إيه كده الله الله بي وهل الحسوسين يا مانتا يا فدس عبرالك يا دقالي أنا دكول مية وتاقل أيهين إن أنا هقامية ملتريا هنا فاق يتبر قدو هيدن وحيدن حسوسين اياه هنتينا ومضى هنتينا ومضى يلا حراشي يدو اللي انت لو قيستي نظام كدولة ديو وهاي عند الراع ان بغاها كل بيه عبسي كوكري دي شعبيغا دور الشدا كلك اللي في كلا غيب انت شعبيغا هرقيساي انيغا مدبال يتاي عاصمة دي دلكال يتاي عدكي نومي ليسن بان دونية عدكي نومي ليا رجدا حسبي شعبك اسم دلدونك وطني وراه ليال بلا ريقنو دباتويك ووين اينا هايستا ويسوكوشرا كو كل مي عبو راي ايو كو هوروشري او كل مي حلين كريواي وغرصي داري دباتويك وحلين تودو بحانتاي سمادة بدن و شقا و هاي سبو جران هو عاصمة ده هرقيسة قاروا ايخو وضا كاين تيسا كاره او لغا بو ولا الله يال انيقا او هارك يين اد ملع تاقن تيهين هدان ملع دا و هاكسي كرول ظروفه هاك عن كوهيد كسبايسكا
ee dawladnimada xumaatay ka dhashay ee aynu la noolnahay. Arrinteedu maanta ma aha doorasho saddex qof oo la kala dooranayo, laakiin waa doorasho la kala dooranayo isbeddel iyo waddanku ku sii jiro xaaladda uu ku jiro. Wahi loo helinayo midnimada iyo isku duulida ummadda guud ahaan, oo laga helinayo falsafadda kulmiye ee laba gacmood isdhiib ama qori isdhiib. Walaalayaal, maanta ma ahayn in kulmiye codadii soo doonto, waxay ahayd inuu wejiga mara ku duubto oo khajilada la dhunto. Laakiin waxay og yihiin inaynu nahay mujtamac habqabiil u dhisan oo ilowshiyadhow. Waxay isku dayayaan inay dhasarcaad idiin dhigaan oo beenta idinku soo celceliyaan. Waa tusaale idinku filan sidii waddanku ahaa toddoba sano ka hor. Bal waxaad duba xasuusataa toddoba sano ka hor halka ay joogtay midnimadeennu, halka ay joogtay dowladnimadeennu, rajadeenna ictiraafka, iyo maanta halka ay marayso sicir bararku, musuq maasaqa, iyo kala qoqobka dadweynuhu. Rajada shacabka iyo mustaqbalka iyo isku duubnidooda oo la xoojiyo. Caasimadda Hargeysa baan rabaa inaan si gaara ula hadlo. Walaalayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda ah 72 sannadood ee aynu la soo noqonay dowladnimada waa la hagaray. 7 sano ee kulmiye talada hayay waa la xaalufiyey oo waa loo xiiray. Magaalada Hargeysa waxay eeday gacanta kulmiye. Walaalayaal, anigu magaalada Hargeysa ayaan ku dhashay. Oo ku kacaamay. Tusaale haddaan soo qaato, intii ka dambeysay dagaaladii 1988 ka hor waxay Hargeysa lahaan jirtay biyo ku filan. Waxay lahaan jirtay wadooyin nadiif ah oo dhexdooda dheri ka beerato. Iskuul kastaa wuxuu lahaan jiray biyo laga cabo. Hargeysa waxay lahaan jirtay hab loo ururiyo nidaamka xashiishka. Waxay lahaan jirtay maktabado lagu akhristo. Waxay lahaan jirtay nidaam booseed oo shaqeeya, booster service oo dalka iyo dibaddaba ka shaqeeya. Maanta intii midna ma jiraa, midna ma jiraa. Dhismayaashii boosaha, maktabadaha, guryihii dowladda, dhulkii dowladda xagay qabteen? Waa la iibiyey. Haddaba maanta oo 1 milyan oo qof ku nool yihiin caasimadda, ma caqli baa in guryo iyo xarumo dowladeed oo lasoo kordhiyo mooyaane la xaraasho in ka badan 500 oo guri? Mustaqbalka xagee laga dhisayaa xafiisyada dowladda? Iskuullada xagee laga dhisayaa? Cusbitaalada xagee laga dhisayaa? Dhismayaasha dowladda xagee laga dhisayaa? Miyaa la kiraysanayaa mise caasimadda waa laga guurayaa? Ma isweydiiseen? Geesta kale waxaad ogtihiin magaalada caasimadda ahi inay ooman tahay oo ay biyoladahay. Mashaariicdii kulmiye ku qaatay in biyo loo sameeyo may hirgelin. Biyola'aantaasi magaalada ku haysa khasaare dhaqaale, mid caafimaad oo baaxad weyn. Walaalayaal, biyaha ay maalintii Hargeysa heshaa waa badda lagu qiyaasay 9 milyan oo litir ama 54,000 oo foosto. Biyahaasi waxay dabooli karaan baahida 20,000 oo qoys, halka ay magaalada kaga nool yihiin 1 milyan oo qof. Qoys kasta oo aan qasabad lahayn waxa ugu yaraan ku baxa $60. Waxay helaana weliba biyo aan nadiif ahayn. Xaaladda ma la kusii jiri kartaa caasimaddu? Maya, waxaa la qiyaasay in $5 milyan oo dollar ku baxdo iibka biyaha aan nadiifta ahayn sanadkiina ay ku baxdo $60 milyan oo dollar. Lacagtaasi waxay geli lahayd tacliinta carruurta, caafimaadka, nafaqada carruurta,
iyo makeeda iyo meelo kale oo la mid ah cudurrada laga qaado biyaha nadiifta ahayn waa laga fursan lahaa. Walaalayaal, iyo laanta Hargeysa aniga warwarweyn bay igu haysaa. Waxaan dejinay qorshe arrinta lagu xaliyo. Walaalayaal, waxaan ballan qaadayaa kow, in dhammaadka sanadka ugu horreeya ee xukuumadda Wadani aanu saddex laabi doonno biyaha Hargeysa hesho, gaarsiin doonana 72 milyan oo litir. Mudaxiladkayga intaan dhammaanin, waxaan ballan qaadaynaa in Hargeysa biyo wada hesho. Waxaanu dejinaynaa siyaasadda biyaha caasimadda si ay ugu fududaato fulinta qorshe biyo gelinta caasimadda. Waxaa fursad heli doona shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Wadaniga ah oo iyaguna awood u heli doona inay maalgashadaan mashaariicda biyaha. Dowladaha hoose waxaa ka mashquuliyay shaqadii ay qaban lahaayeen xukuumadda dhexe. Walaalayaal, si aad la socotaan, 2022 waxaa la doortay golayaashii deegaanka ee ugu horreeyey maamulkii magaalooyinka, iyaga ayaa la wareegay. Guud ahaanba maamul dejintaasi wumaynaa guulaysan sidii aynu rabnay. Waxay uga sii dareen magaalooyinkii, gaar ahaan caasimadda. Walaalayaal, inkastoo cashuur tiro badan la qaado oo qofkii weliba la daaha albaabada laga goosto, haddana Hargeysa waxay ku jirtaa xaaladii ugu liidatay abidkeed. Wadooyinka wadagodka ah, wadooyinkeedu waa wadagod. Boobka dhulka iyo iskuullada qalka u saaran in la baloodheeyo iyo ku daafadaha meel kasta quban waa maragmadoon. Iyadoo intaasi jirto, maayarka caasimadda si badheer ayuu uga mid noqday guddida ololaha ee Xisbiga kulmiye. Cashuurtii idinka qaadayna wuxuu ku dhisayaa nin kale. Geesta kale, 2009 waxaa la bilaabay mashruuca qaramada midoobay ee maamul daajintinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JBLG. Waxaa wejigii hore dhammaaday 2012 lagana hirgeliyey caasimadaha goboleedyada oo aanay ku jirin Caringaabo iyo Lascaanood. Wejiga labaad oo bilaabmay 2013 waxaa la qorsheeyey in la gaarsiiyo magaalooyinka golayaasha deegaanka ee lasoo doortay oo Abeeli Gubadle, Sallaxley, Cayraba, Ceelef Weyn, laakiin xukuumadda ayaa diidtay. Labada magaalo ee Caringaabo iyo Lascaanood waa ay xukuumadda kulmiye hay-adihii ka ogolaatay inay yihiin magaalooyin laysku haysto oo Puntland iyo Soomaaliland isku haysato. Sidaas ayaa looga reebay mashruucaas. Walaalayaal, si haddaba loo hubiyo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale in horumar la taaban karo laga sameeyo dad mas-uulihiina maamulkooda qabtaan, waxaan ballan qaadayaa inaan dib loo eego xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada si qodaxda looga guro soo xulista iyo habka doorashada xildhibaanada golaha deegaanka. Allahu Akbar! Xoojinta awood farsamo iyo dhaqaale oo dowladaha hoose si ay u fulin lahaayeen xilka iyo adeega bulshada ay mas-uulka ka yihiin. Waxaan dejin doonaa nidaam cusub oo lagula xisaabtami doono dowladaha hoose. Sicir bararka iyo qaaliyowga maciishada, walaalayaal, dhibaatooyinka xanuunka badan ee kulmiyeyna dhaxalsiiyey waxaa ka mid ah qiimo beelka, lacagta waddanka, iyo kor u kaca maciishada. Dadka inta awoodi karaysta nolol maalmeedka way sii yaraanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Dawarsiga iyo baahida dadkuna way sii kordhaysaa. Xaafado dhan oo la dhowro oo ku nool sadaqad iyo derisku siiyaan ayaa maanta Hargeysa ka jirta oo xaqiiqo ah. Kulmiyese wuxuu qaadayaa heesta tiraacda dhulkeenna nimcaa fadhida. Wuxuuna leeyahay wax kasta waa dhag,
weliba sidaa ayuu doonayaa inaad saxaabada ugu turto. Allahu Akbar. Gabay la odhan jiray good iyo guuleed oo waa bugaan aadan tarabitiriyey waxaa ku jiray hagalgala nin buu yidhi. Hagalgala nin go'aha uwan buu yidhi markaan galo jirkaagae dhiigaaga kororsado guul la helde buu yidhi garaa asaabka buu yidhi. Kulmiyeysaasulay walaalayaal saboolnimada cirka kama soo dhicin lacagteenu iskama qiimo beelin asbaabaha cadcad ayaa jira. Markii kulmiya sabada qabtay qiimaha lacagteennu wuxuu ahaa 6,700 oo shilin halka dollar, maanta waa 10,000 oo shilin. Taasi waxay keentay in mushaharkii awalba iska yaraa ee shaqaaluhu waxba goyn waayo saboolnimadu sii korodho qiimo beelka lacagta waxaa sabab u ah andadowlka xukuumadda kulmiye. Waxaa ka mid ah in suuqa lagu sii daayo lacaga tiro badan oo dollar lagu beddesho. Bangiga dhexe lacag ma daabaco mana maamulo lacagta adag. Awoodda waa laga qaaday wasaaradda maaliyadda ayaa la siiyey oo soo daabacda suuqa ayay si nidaamtaa ku geliyaan lacagtaas. Xukuumadda lacagta Soomaaliland waxba kuma iibsato, xukuumaddeenu lacagteena waxba kuma iibsato. Waxay iibsanayso shidaal, baabuurta, dhismayaasha waxay ku bixisaa dollar, cashuuraha qaar bay ku qaadaa dollar. Waxaa la doonayaa in dhammaan lagu maamulo lacagtaas lacagteena oo cashuurta lagu qaado dollarka oo wax lagu iibsado shilinka. Walaalayaal, ilaahay idinkii kolka xukuumadda wadani dhaafto 13 November waxaanu marka ugu horeysa ku dhaqaaqaynaa tallaabooyin muuqda oo qiimo beelka lacagta lagu joojinayo. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah in dib u dhis ballaadhan lagu sameeyo bangiga dhexe si uu guto hawshiisa oo ay ugu horeyso daabacaadda lacagaha iyo xakamaynta qiimaha lacagta iyo maamulidda lacagta adag. Waxaan dejinaynaa siyaasadda maamulka lacagta monetary policy oo aan haata jirin, iyo siyaasadda guud ahaan dhaqaalaha lagu maamulo macroeconomic policy. Waxaanu samaynaynaa halbeeg waxqabad oo aan u sarreeya. Waxaanu mudnaanta koowaad siinaynaa hay-adaha dakhliga soo saara sida banka, kastamka, cashuuraha beriga, guddida qandaraasyada si loo xoojiyo loogana baxo arrintaas. Shaqalahaanta walaalayaal, sida aad ka warqabtaan dalka waddankeenna waxaa ku badan dhallinyaro, intooda badani way shaqalaayihiin. 57% dadkiisa shaqayn, dadka shaqayn karaa waa bilaa camal, waa amuur walwal badan igu haysa xisbi ahaan iyo anigaba. Walaalayaal, si shaqo abuur loo sameeyo waxaan adeegsanaynaa awooddeenna oo dhan. Waxaan qaadaynaa tallaabooyinkan oo ay ka mid yihiin waxaan xoojinaynaa ganacsiga, gaar ahaan midka loo yaqaan Ethiopia. Dhawaan kulkii aan ra-iisul wasaaraha Ethiopia la kulmay waxaan kala soo hadlay shirarka cusub ee loo furi karo ganacsiga labada dhinac iyo fursadaha shiro qaarkood ganacsi xooggan oo ka dhalan doono shaqooyin badan. Waxaan dhiirigelin doonaa fikradaha ganacsi ee cusub. Cashuur dhimis ayaan u samayn doonaa si ay cagaha isugu taagaan. Sidoo kale waxaan samayn doonaa nidaam kala xadeeya ganacsiga, isla maana tartanka ilaaliya. Ganacsiga cid loo xidhi maayo mana jiri doonto wax koota la yidhaaha oo dambe. Waxaan joojinaynaa ajnabiga waddanka loo keeno shaqooyinka dhallinyaradeennu qaban karto. Badeecadaha waddanka laga soo saaro ayaan kobcin doonaa
waxaan suuqa u xiri doonaa wax soo saarka gudaha. Waxaan abuuri doonaa mashaariic loo yidhaahdo dhallinkaab oo shaqooyinkaasi loogu abuurayo dhallinyarada. Walaalayaal, inta aanan gunaanadin waxaan kelmad kooban ka odhanayaa hadal uu yidhi muuse biixi shalayto oo uu ku eedaynayo sidaa walba ugu eedayn jiray xisbiga Wadani Soomaali weyn. Muuse iyo saaxiibadii markii madaxweyne ciyaar joogay waxay la daba joogeen xamar buu na geynaya. Daahir riyaale madaxweynihii waxay ku eedayn jireen inuu maalin walba maalin ku eedeeyaan inuu xamar ina geynayo. Waxaan leeyahay filimkaasi horaad ugu soo celceliseen, laakiin dadku waa ka xiisa jabeen. Waxaa fiicnaan lahay wax dadku kugu doorto inaad shacbiga u sheegto madaxweyne ciyaal. Markii ugu dambeysay ee xilka ka qaadayay Muuse Biixi, kelimad caana buu yidhi. Muxuu yidhi? Waa rafad xiidi. Maanta waxay maraysaa rafad xiidi. Waxaan ku soo jabayaa guuleysta insha allahu milicdaa mar dambe taagnaan maysaan, milicdaa mar dambe taagnaan maysaan. Annaguna halka taagnaan mayno, halkaynu wada taagnaan doonaa marka Wadani yimaado. Waxaan ku soo gunaanadayaa halku dhega Wadani dadku wadajirkay ku wanaagsantee oo odee Wadani dadku wadajirkay ku wanaagsantee oo odee Wadani dadku wadajirkay ku wanaagsantee oo odee Wadani. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato. Isbedelku ha guuleysto, Hargaysa ha noolaato, caasimaddu ha noolaato. Qashinkana waa laga guri doonaa, biyana waa loo keenayaa, insha allah wadooyinkana waa loo dhisayaa. Caasimad qaran baynu ka dhigaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadiyaadu maadsanyahay aadiyaadiya wabadii waxay noo dhameeyey musharaxa waanay noo sii socon doontaa khudbadu. Halkudhegeenu maanta wuxuu noqonayaa halkudhegeenu wuxuu noqonayaa shimbiri jabtay kulmiye jeedsay. Shimbiri jabtay kulmiye jeedsay. Waa halkudhegeena maanta suldaanka ku soo dhaweynayaa. Dadweynaha meesha la tuuyimi ee xisbiga Wadani ka ducaynaya u nolo dhammaan ilaaha u fasayr abuuray allaahiduwsiyo sidii khayr ilaahay abuuray meeshaasu ku jiro allaahidin gaarsiiyo guul xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay ha guuleysto xisbiga Wadani. Waxba ka odhan maayaa in xisaabta kale waayo mar hore ay igu maqashay kaasaa galay xisbiga Wadani baa ku biirayn anugu umar baahe markaa xisaabta kale inuu socodka qaado waayo xisbiga waxaan u arkay xisbi Soomaaliland oo dhan ka kooban tahay oo reere ka boqday taasina waxay micneheedu yahay dimuqraadiyadda dalka wado iyo xisbi wadi nidaamku ku dhisan yahay. Laakiin axsaabta kale oo reero kulmiya u daro oo reero aanu maalmay hore kulmiyaa lahaa waa aruga soo cararay markii meeshii reero ay noqotay ee reerkaygii laba soo qaadi waayey
وصبحي وعن قرارية مالتو عن مريحة كانية شركي عقبتين موسى شعب كوتبي الله عليك موسى لن محمد نبي كمان دبيني هذا مشرحي قد بياطة لكن إن شاء الله نقول ما يسيدي فرصة يا رب هنا هذا إسكفادي وهي الصعابي سيد موسى عبير هي نكا البريحاني والغسار وصول على غسيج ليبا بالله وعليها وحيز بيلي وحيز بيلي آذ يا آذ أهبا وحو قبانا يوم بدوميو أبي يتبصى النظام بهديك بدوميو بارلوكا واح اللي ألوح قلب وضعي ميكري يوح الدفاعتا ميكري لكن يقول لك ان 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 يقول لك لا تقلوا إذا بدلوه بعض الرأسة صلى الله عليه وسلم يجيد عيني يا نباتي.